مدحوينها الدولة بونتلان سعيد عبد الله دني مدحوين كحجين كبونتلان أحمد علم عثمان أحمد كراش يقدم يها برلمان كأيام ما أنت جرّان كوبدع عقد مراء وعراء مقالة جرّ وكلته كذي بغلال كم إذا دوينها مقالة جرّ وعاصمة بونتلان قلياش الدولة ده أيام كسوق بقليسيدا كلا مناسبة عيد الأضحى أيام ما أنت لجوء جرّان كمراء وعراء مقالة جرّ وسيدا كلا مساجد ayaa lagu tukaday salaada Ciidul Adha madaxweynaha ku xigeenka Puntland Ahmed Cilmi Ismaan Karash oo shacabka kula hadlay garoonka Miraa Waare ee magaalada Garoowe ayaa waxa uu ku baaqay in la ilaaliyo midnimada iyo wada jirka Puntland aan bay ku yihiin inay wixii maxay tahay ku soo duula ama nabad galiyadooda wuxuu dhawaya inay meel wada soo jeestaan wadna socoteen oo cadow badan baa jira ama gudaha ahdo ama dibadda ahdo waxa jira waxaynu soo marnay shayaadiinta dhulka kan maxay tahay gudaheena ku jirta iyo kuwa kale oo xuduudaha maxay tahay inaga soo duula labadaba difaaceedu aad buu muhiim u yahay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa hambalyo ku aadan munaasabada ciidda waxa uu diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Puntland waxay muujinaysaa midnimada umada Soomaaliyeed iyo midnimada umada Muslimiinta meel kasta ay joogto waa dardaarankii Nabiga iyo diinteena la faraysay waxaan u rajaynayaa umada Muslimiinta meel kasta ay joogto dibaha iyo mushaakilka dalalka Muslimiinta ka jira Ilaahay inuu ka dulqaado waxaa sidoo kale umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto Ilaahay uga baryayaa in uu cimri fiican iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo deganaansho u siiyo dhibaatooyinka haysana Ilaahay uu ku dulqaado hadduu ahaan lahaa mid ka yimaada bini'aadamka iyo mid ka yimaada xagga Alle ee abaaraha ay mararka qaarkood sababaan waxaan rabbi uga mahadnaqaynaa qeyna raxmadii ballaarnayd ee uu gugeysiiyey waxaan ilaahay ka baryaynaa sidoo kale inuu xilli roobaadka nagu soo socdana roob wanaagsan oo ummadda aan wax yeelin ilaahay inuu siiyo intaas kadib ayaa qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Garoowe oo la hadlay CNN TV waxa ay ka hadleen dareenkooda farxadeed ee ku aadan munaasabada Ciidul Adha. Maasha Allah diinteenu aad bay u boorinaysaa in caruurta waqti lala qaato, qaraabada waqti lala qaato, muxuu ahaay tahay guriga aan la isku koobin, meelaha muxuu ahaay tahay lagu ciidayo la isugu yimaado, meelo badan, dariiqyo badan la maro, dadka la cafiyo, dadka la salaamo, malaa'igtuna dadka way salaamaysaa, dariiq walba waxa taagan malaa'ig oo dadka salaamaysa. Ciid wanaagsan maanta waxa weeye maalin farxadeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dabaaldega ciida maasha Allah wadno jeedaan caruurta baan halkan keenay oo ciidsiineyna wiilkay yar baan halkan keenay maanta oo aan rabaa inuu maaragtay farxadda ciida oo caruurta uu la qaybsado tuu ciid diwaa yoom maanta shalay carafi ahayd maanta waa ciidul adxa walaalada ciid ugu waaweyn islaamka inay muslimiintu ka farxaan oo waliba qoysaskooda la ciidaan caruurtooda la ciidaan runtii wax la aad iyo aad u qiimo badan waxaan kala u mahadcelinaynaa ganacsadaha barnaamijka noo sameeyay sababtoo ah mararka qaarkood waxaan ka fikiri jirnaa xagee wax ilmaha geysaan laakiin de alxamdulillaah anoo garow joogna in meeshan qurux badan loo diyaariyay cagaarka ah oo caruurtii ay ku ciyaarayaan anaga la faraxsan iyagana faraxsan yihiin waxaan leeyahay ganacsatada wax walba oo faa'iido leh oo dadka faa'iido u leh saas kale noo keenay magacaygu waa maxamed khaalid maxamed kamida dhalinyarada Puntland maanta waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabada ciidul adxaaga oo si aad u qurux badan la isugu diyaariyay waxaan baaq u dirayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan inay si qurux badan oo wanaagsan oo waxa weeye bil carqalada u dhameystaan maalinta iyo qiimaheeda sharafkeeda guud ahaan dunida muslimka ayaa maanta laga oogay salaada ciidul adxa iyadoo kumanaan muslimiina oo xujayna ay gudanayaan acmaasha xajka jaamac Cabdiraxmaan Axmed CNN Garoowe